soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada hal soo dhawaada dhammaantiin walaan dheerihii aad baa ku salaamaya in hooyo guuleed qaleef diiray cismaan geeda alamagas ruub aad baa ku salaamaya in hooyo gebi ahaantiin waa in salaamayaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad walaan dheerihii oo doonaya inuu laangaab kufsado qadar yara murtimaal iyo gebi ahaantiinba hal soo dhawaada waxaan rabaa inaan langaab oo dhan aan kufsado buumaha ka jeexaan rabaa buumaha inaan ka jeexaan rabaa ka langaab ii dhaaranaya inta ilaahay dad badiyey yab war ayuubi aad baa inii salaamayaa iyo faadumo gaashaan iyo dhammaantiin aad baa inii salaamayaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad inta ii muuqata walaah inaanan langaab ahayn qadaryar murtimaalo waa ogtahay inaan laandheera ahay waa ogtahay inaanu laandheera ahay laandheere gaasana waa ogtahay hadda kahor markaa qabaanka kaa noqday itaad hay-adda kala timid kenya aad kala timi hay-adda adoo dhakhtar wata adigoo laylkasa ah iyo reemahad iswata oo dhakhtar wato kenya kala yimid inaanu qabaan kaa noqday oo itaan meel dhan hotel kuu kireeyey hay-adda kuu dejiyey dhakhaatiirta kuu dejiyey ayra xataa canshuurta dowladda hoose ay qaado laga qaadi maya dhakhtarka adoo dhakhtar kenyaana wata weliba qadar yarow beniyaana isku sheegay dhakhtar kenyaana adoo wataa inaan guddoomiyihii degmada dowladda hoose iyo canshuurteedii waxoo dhan ayra wallaahi baan laga qaadin iyo bilaahi iyo tolaah oo dhakhtar kenyaana la yidhi sidee waddanka kusoo galay sharciyaa ku yimid aan kugu shaqaysiiyey ayra wuu shaqaynaya anaa wataa adoo ree gaalkacyooda inaan xarfo saas kugu baalkiyeeyey leelkasiya reemahad iswatana ahaydeen benaa sheegid langaab waxaa la yidhahdaa adeer ninka meesha u joogaan waxba ka ahayn meel kastoo aan joogo fureheediibaana laandheere dheh soo qor laandheerihii waa laandheerihii baron biyo ku cayila ahaabaa soo galay dheh saa soo qor caddayso waka qadka masuulka iga ahaa been ma ahan been ha sheegin marka lama dhihi kartid laan dadkan ma taqaana dal wanaagsa qurbo maxaa duul isu keentay baa layaha dadkan qurbaha isbaray kowdhe laakiin anugu waxaan ahay kii mashruuca aa wadatid intuu shafka u garaacday hoteelka u kireeyey magaalada u sheegay oo yidhi mashruucaas dhakhtarka ah heer caalamiya ee halkaas taliska intuu kuu fariisiyay yidhi adeer ha shaqayso intay soo ordeen dowladda hoose iyo takroni iyo gawaaridooda la saxamneen ero joognio yidhi haddii kale mataqaana markii dambena canshuur intay gaana ayr wallahi xataa canshuur laga qaadi maayaan canshuur xataa laga qaadi maya sababta guddoomiyihi xarfaa wataa xarfa youth development organization guddoomiyaheedii baa wataa fahmaysaa waa ku ogolaa abaalkaas ku cayilow aad iyo aad waxaan rabaa caawa qolo yar baan rabaa inaan wax yar u sheego niman waaweyn oo 60 jir iyo 80 jira oo nina ku nool yahay dalka maraykanka nina uu ku leeyahay dalka holland baa xala waxay soo galeen leeb iyagoo aada u caratamaya oo aada u cabaadaya xiniyo xuma iyagoo ku qaylinaya ogaadeenka yurub joogow baro xarfad dila wallaahi biina nasab ahayn wallaahi biina kan ahayn wallaahi biina qori xero lahayn wallaahi biina saan ahayn wallaahi waa gumoobaysaan wallaahi kanaa noqonaysaan haddana xiniyo xumida ilaahay baan kugu dhaarshay dhallinyaro yar yara oo qaxootiya oo yurub ku noolba wuxuu leeyahay cunug baa wuxuu usoo qoro waa nala xiraya oday weyn baa marka soo fuulay oo sheeganaya inuu holland joogo wuu yidhi anaa holland jooga anaa mataqaanaa kan ah haddii alla ku idmaayo 30 sanaan joogay weligey maa dadka dili jirnay gaari buu wataa anaa ugu tegaya meeshuu rabo anaa soo dilaya waa xiniyanimo waa ragnimo waa wax la yaqaano ragnimaa oran karaa laakiin inaad isla adigii iska daa cunug yaroo yurub jooga inaad tiraahdo wax soo dile adigii fiidyowgii aad lahayd waxa la soo dilo aad haddana ka saarta ka war baqdintu intay gaadhay afrax yuusuf afrax laandheera ree caduuna aad baa ku salaamay cabsidu meesha ay gaartay iyo baqdintu heerka ay gaartay fiidyowgii aad ku lahayd ninkaa ha la soo dilo ogaadeenka yurub joogow nasab ma tiidin haddiina ninkaa dilin fiidyowga aad ku lahayd baa adigiiyo maraykanka dhex jooga baa intaa baqday baa saartay
صاحب لازم كيس إيجابين أرتومان وحايستر قفة ترهل الدلو والو دعوين ايا ماش وضع الشرع لوي ولي واحد قبو طيانو مرايكا ما تشوكا دعوة هذا ما جرتو كان ما جرتو كان ما جرتو انا اقادين ويكا دي دي الله يفاكو تراهي شاكا قوتو الخبسة تاني نين اقادين هالكا ميل فردي اي فردي انا صحاب ماهي كودي هدنا اذيكي با انتاب عبسطي مرايكا كي تشوكا يلا باكي با عرض ارتا عنو فيديو قاقا عاد حالي لقا يللي سي هدنا اد صارتي نين أجادينا، وأديك مريكة ككلت شوكة، وولي أجادين أديك كلها بعاني قرط إيشودري، كو تهرت حقيقة صو، وأكو داري وأكو تصي، حاشا لله أنا ونير مدوجا أنا هاي، جب أنا هاي، جب ده شيء، دنتي سنو جبت هاي، وإسكلوينا هاي إن عن قف دعوية تشو صو أنا أجادين ما، هدان ديجان يبى حد يدقيه. عيد جبيت عن كسر تجو إيه أنا قلت دخن كي جاب دخن كي ما عن كسر تجو قبيل جاتسن بانكايو إرجع جاتسن اللي راد جاتسن وجاتسن فيري سومارو دم بيكوف عن تا دم دم بالكوف عن قف كاس دم تيسو عجيك زوجيتا جاتسن مر كام مغلس جاتسن سن وامحي وجاتسن معنا ودم في عني هرت أنا بقعد يا معناي قرنتي باتاي استاتوسا أو تشاتوس أباها واتشاتوس أوغا واتشاتوس أوغيس كلا واتشاتوس غن أو غن دشي ولي أو غوميسي أو وريغا غوميسي لا نوراوات كلغي انت تكتان اسكو سو اورتان او قيلسان برون اي غاسن با كلغي انت سو مليان با نا امدا او شكسن كلغي ايديكو دم با كلغي كلا ديرسان لان غابتينا دشي وسه وحان كو عدينيا فيري وحان ديده ان ان وولكيغا سو دغان ديده قف بن ادن ان او ديران ديده كوي شلك كود دعويني من يابريس كود دعويني لبذا سأل جو رئيسني كيس كي أب إنت الله يسوف شدا أحمد مش ده هل دلالة هذا أسأل أخر غريسي عبسيدا الله صار سبروفيل كوا حن أودي ذي كون منا قبل أودي ذي ير ناس صادر فيديو حتى وول كي إن سوق لي أدي ذي إما جي ذا أنا إن أديك على جو بالكية يو أول جو دعويو حاشا لله جالسن بامل قد عيا جالسن بامل قد عيا وعب ويتاس ما سمعيني أدوك وحاس لي هذا حقيقة واس صارتي وبروفيل كان إسلام دك بقى واس صارتي لكن أكو داريا أكو داريا فيديو جاي وكا مقال كان مرتا وكا مقال كان واحد شاشة دوسو صار لايك وكرا فيري مقال كان شاشة حتى هذا واحد قد ديني ساو وقبل كرا كان إني كوكرا كلاسي دول دجان بدي دنا هاي سأي كوكرا أو كو عريسان أو بدر أنو أنا أجا هاي أي سأديك كو جد عوينين فاهم صارت حرام بكت هاي كان أديك إيه صدري أنا فيديو جاي وكل ما يستري هاي كان أنا إيه صدري أدو أجا دين كلية وين أدير كاية gungun dhashay oo gumeysi ku soo dhaqantay oo waligood la gumeysan jiray oo la gumeeyay oo is chaatuusta oo is rufiyanta oo is dacweysata wari aniga meel iga ma jirtid ina adeerkay baa tahay Soomaali baa tahay meel ma kala jirno laakiin inaad guntiin baan rabaa kaliya inaad dadka u sheego gungun dhashay inaad tiin waliba gumeysi ku kora bas laakiin fogaan iyo inaan dacwad iyo maxkamad iyo kiis iyo xaasha lillaah xaraal aleek laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso Who is the Gelson? Wakuma Gelson? Wa Gelson?
وددك دنت في عن دنت يا النصب يد له إن أنا كنت صار وأنا ودنت يدو وحي تاي هدي فيديو قاسي عاو عن أدي ركوع رادي ليا on hadda ku sheekro media ku gula jira ee reer isaaqa hadda ku reer isaaqa adiga media ku gula jira ee reer abdullahi reer isaaqa isku haystaan kan isoo diran is loogaadeen kale yahay hadaan u diro saddex isino ilaahay kiis buu kaaga dhigay oo kugu dacwayn laan gaab inaad tahay in laan dheeray intaan kugu cadeynaya gunyo gunto dhis شرب يا كذا لكن هنا قبل لا يراي ده كذا كذا لسه قاعد بنا لكن هذا قاعد سبعة تايدي وبعد دي لدا قط كم قط دي ليه هي بتبان كرا وانت على بعض نصب نمضة واحد كذا نصب نمضة اللي يلا دو ايش تبكي هو وعي سجوا بكورن بلك سدنا هذا قاعد سبعة فيس قاعد سكع شيء نحن لا تهي تمام بسرعة رو يلا كلا تهي بلا بسرعة تصور بلي كزعو arta meeshan gabdhaha uu ku wareegayo codkii tirikoobka ee halkan aan ka soo daayay gabar ogaadeen oo jecel baa codkan ii soo dirtay horta cayma gabdhaha ogaadeen gabdha sharaf la weeye gabdha karaamo la weeye gabdha gayaana weeye gabdha boqortooya weeyo intay geedka dheeri la egyeen ay qurux badan yihiin sharaf iyo cizo iyo karaamo ilaahay ku manaysta wey gabdhaha ogaadeen anigu horta gabar weligay qabiilkay doontaa ahatee laba dhaqan media layga ma yaqaan cadeyna lagama helo dumarka isimada xaashaalilaahi bay ka tahay dumarkii isimada forever ha ka yaabin gabdhaha baa ku jeclaatay gabar buucaaye waxna waxa ka dhigaysaa cod baan halkaa ka soo daayay gabar ogaadeena baa ii soo dirtay codadka adeer waa gabar ogaadeen oo qureysha dee dhex yar dhuubaayo afku qad madow yahayo intay geedka la egtahay timuhuna dhabarka joogaan kala xiran dhexdeeda iyo kubkeeduna kala xiran yahay oo geenyaadee waana xabiibtideeda weeye ayadaana ii soo diraysa ogaadeenka sheegaysa anays isiisanayn huis ogaadeen anays isiisanayn ogaadeenka sababtaa waxay og tahay inaan ay baarqa baarqab dhalo adduuniya aakhiraba wax tari kara muxuu yahay ogaadeenka ka sheekeynaysa inuu gabadii inuu gabeed ku dhalay gabar baa caaya gabar see loo caayi kara gabar baa cay yeelan kartaa cay ma yeelan kartaa adeer gabar inuu gabeed baa taha gabar ogaadeen ay jeclaatay codii soo dirtay inuu gabeed inuu gabeed dhalay kuwa yurub joogay ogaadeen kaa badan xafaytay arkaan kalagoyn waayey inuu gabeed inuu gabeed dhalay baa tii wallaahi kun kun dhashay baa tii ogaadeenku wallaahi oo diinta islaamka waa ta ka baxay gabdhaha ogaadeen ninka gaaray ee macasha ballaaran in hadday aan ku tegin dhalashadii niyo dhasabadiina hore nagu noqonaya kuwa maraya jiirub joogo isku magaala sidoo shimiirka xunkaa uurta buurana dibirada weyn ee laangaabka cuntadaysan ee gabdhaha ogaadeen caayahay waxaan tii nasab ma diidin waa inaad leedahay xana inaad fikirin naftu waxaa weeye waa inaad ugu talagasho mar inaad dhibato ay jirto waxyaala laga dhigtaa jira wiilka ayka waa lagu tago waa lagu taga haa saas buy kuba wuxuu lahaa maalin hore oon mid idhi hala dilo wuxuu lahaa waanu dacweynaynaa oo sharciga caalamka goor jeeda walaaliyo maraykan baa joogaan ugu haye maraykan baa joogaan dowladda maraykan intaad u sheegto waan ku dilayaa buu yihi bal u sheeg haye sharciyada adduunkaada wax ka aqoonin haye waan ku dilayaa buu yihi markaad dhahdo miyuu ku dilay baa lagu dhihi adduunka waa goormaa lagu dima waxaad ku hadlaysa haye miyuu ku dilay haa marka lagu dilaana haddii aan lahayd maariga sukankeen haye haddii la idin xino maad waa lala xino kulaa haddii la idin xino maxaaniga warbal wax yar raalle ahaada wuxuu yidhi sharciga maraykanka waa laku dilayaa haddaa qof tiraahda cidnay gubada waaye in adeero xiliyaha aad sheegatay oo kuwa ogaadeenka yurub jooga aad inuu gubeedka uga dhigtay aad tiri gungun dhashay baad tihiin wiilkaa soo diri weyseen adigu maxaa fiidiyowgii ula cararta adoo maraykan jooga oo baleh laiguma dili kara haddaan qof irahda waa lagu dilayaa maxaad fiidiyowgii profaylkaaga aad lahayd ogaadeeno wax soo dila gungun dhashay baa tiine maxaad adigoo maraykan jooga u awoodi weysa u haysan weyda gunnimada ka liidatahay maxay tahay gunnimada ka liida haddana intaad saartay weliba ninkaad islahayd ama intuu kugu dacweeyaa hadduu caawa gacanta ku haysto gunnimada kasii liidataa maxay tahay balla hala widiiyo gunnimada ka liidataa nin baa maraykan war niman yaroo dhallinyaraay oo mustaqbalkoodii aayahooda ka fikiraya waxay ku dhahen waa nala xirayaa kamita waa nala xirayaa buu leeya see lagu xiri karaa inuu gabeed inuu gabeed dhala baa ta ninkii soo dila adigii maraykanka jooga baa videoga la carabe
asagii jarmalka joogay ama yurub ila joogay muxuu ku sheegaa adiga ma baqaye oo la arri video giiba maxaa ku kala gaadnaa samarka gunt waa nooca gun wiigara kuray hore sabada la hayo ku tagto hadii uu xiro qaraankaaga wallahi baan ku waran waan inuu la waadi hal uu xiro loo baan ku qadanay la xid waana ku tagtay ninkaan iyo adiga la aqar lahayd baas ka baas ku dhalay wallahi billahi tallahi hadii aydan wiilka garaacid ila tii uu soo gooshay yurub ugu yimay wallahi Facebook dambe in kama difaacayo fiiriya faa'iidooyinka ay iga faa'iideen baa ii sheegaya ninkaas baa ogaadeen hadda qof oo live soo gala waxaan malaynayaa ogaadeen buu live soo galaa ninka profilkiisa booqo dadis waa contentsano profilkiisa facebook uu leeyahay ogaadeen dambe facebook ku difaaci mayo waa join 2018 wey sanadkii hadda dhammaaday imaadkii mustafa cabjar iyo ololihii magaraas aan soomaali state ku wadnay bu facebookka samaystay join 2018 wey facebook wuxuu samaystay 2018 daadiisu waa contentsano jir baarti dhaygiisu wuu furan yahay 1993 baa ugu qoran 1993 baa facebook ugu qoran inuu dhashay baarti dhaygiisa bal ilaah baan ku dhaashay waxaan fiirado intuu leeyahay waa ku sagal father name maxaa ugu qoran ma taqaanaa fartuun father namekiisu waa fartuun wey ducaad xaq u leediin inaad ii ducaysaan oo ataad masaajidka tagtaan dhaada ilaahayow khayr sii ninkaasi wuxuu wax badan naga baray social mediihii wuxuu noo soo saaray dhallinyara live soo gasha oo hadasha maadaama ficil baa nagalay dhallinyara ficil qaaday hadda waxaan leenahay dad aan daawano oo ogaadeen live soo galay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo ii duceeya intaad meel fadhiisataan ducaa in ku waajiba ii duceeya 2018 qofka facebookka samaystay 18 hadeera daraad samaystay ugu qorantay baarti dheega si loo xirtaan aqoon father nameka fartuun ku qoranaya baa maanta in la ogaadeeno facebook dambe in ku difaaci mayo maxaa difaacda anaa adiga ku keenaya inaa facebooka dhibaateed akaadisa facebooka baa anaa sabab wey bal ilaah maan ku dhaaray hadda fiiriya waxa ugu qoran banaanku yaalla joinkiisii baarti dheegiisa abaal baan inuu ku leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dha inaad madal imaataan oo hadashaan oo ogaadeen life ku jira la arko kii ugu horreeya leh soo gala waxaa kii intuu meel ka dambay garaba anugu u qornay war barkinta la hoosgalay barkinta la hoosgalay mid jigjiga jooga mar isku soo dayay barkinta la hoosgal baan u qoray tuyar war xaggee laga damiya xaggeesaa guri barkinta la hoosgalmiyo ilaan koolkaan ma saarni qoraalna uguma sharaxi karaa waxaan ku yiri barkinta la hoosgal intuu qabtay uu taleefonka barkinta hoos gashta dum markaa cabeer waayo barkinta hoosgeliya isaga tegay wax meel aan waayo barkinta ku hoos jiro baa isaga dhaqaaqaar waxaan barkinta mar hadda hoos gashta isaga tegay kuwiini barkinta hoos gashanaya shalay een anigu ina lahaa war barkinta hoos gashta markaa meela ka jirtaan leefka weydeen wariyaa aniga ii mahad celiya oo mahad celin ballaaran waxaa tiraa cimrigaaga allaha raajiya dhaannimayo gumbaatiin aan waxba kala garanayni inkaad meeshu marinayay adan ii mahad celiya mahad celin baa ina ku leeyahay aniga ii mahad celiya fiiri ninkaas soo qabsanaya waa nin weyn holan buu joogaa waa lixdan jiri fiiri wuxuu ku hadlaya fiiri a caran sakaraha allah kulaha caran sakaraha allah ciise soo dhaweynaada waa cabdiraag nin kula hadlay bal fiiriya waa gar haye haye
هي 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 الشهادة يا سهلين يا شهادة وجهي وموجه فير دادي سدي دادي سفير وجهي وموجه يا دادي سفير بقول له حنا دادا فير هذو وجهي وموجه يا مهما كان كالا يا إجابة دا نمكان عن كان وش يا فيديو جا عبتك وقول عليه بان كوت الماما يا هذا كور نكان أرتا أدوك واحد راح مسكين لسكو جميست ولا هذا ما إجابة مقشين أنت عليه كي قداون يسين هبل بالله ده ما إجابة مقشين مايا فيسبوك أنت عن شوقي وإكسبرينس بالوكريو أنت ما ضل صوفر ديستي هبل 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 قف ميرا قف أن تعلو هلك كسلام ماي معناه و وأبيوس وأبيوس ومت مد با متغنى أسيد با متغنى وأبيوس هلك هسا متغنى كبهلكي وكم ممنوع ما ده هيو هبل ما بهن ما دغنى صبحي وسوق ليا وقيلون يا هبل برو حرفه ميت كلا سوق ليا برو حرف وحي عدين أطاي فيري aniga oo ku nool jarmalka oo live facebook ka hadlaya ba maskaxiyan kulligii inuu gumaysta maskaxiyan fiiri wa xilliga maskaxiyan baan inuu gumaysanaya wa igu qarwaysan habeen iyo maal wa soo galaysan waxa leedahay baro xarfo hal dilo baro xarfo hadda goornin baa dhaadeen dhiker buu nooga dhacay switzerland jooga hadda waxa leedahay baalki waxyaabaha waxa ka mid ah dadku in daawanayo way iskii wadiin oo xoranayaan 24 gacan ninka ay ka hadlayaan macayta waxay baraysan million people iskale oo waxay baraysan madqana ogaadeena wiilka ugu yar iyo ka ugu weyn ogaadeen dhan kulan halka xabadku ugu qoray sawiradeeda waxa u leeyahay dabada jeebkeeda ku wataan waa isku diran aga awoogi lagu waa keenin ka baroon sawir budri qof kasta oo ogaadeena taleefkiisa sawir aan leeyahay ku jira waa sawirkiisa ku jira taleefka waa in kala dar ma hayr taleefka dabada ha gashanina hadda jeebka dama gashataan oo sawirkaygu ninka xoog badan baa sawirkaygu waxta waa dhaqdhaqaaqay sawirkaygu dabada in ka galo hadhow ha oranina wiilal baan laga kufsaday ha oranina laana sawirkayga dabada in ka gali kara tabaande bal wixii oo dhan ka soo tago hadda maxaa mar qaati ka daaya 80 jir 60 jir 80 jir waa ugu wada qarwaysan waxay ka mid tahay waxyaabaha gumaysiga qayb maskaxiyan qofka loo gumaysay ka mid tahay gumaysiga maskaxiyanka bay ka mid tahay maxay tahay wax ka carraysan marka waxa wax ka carraysa waxa weeye 2020 waa ina ka tirtirayaa kililka waa cabsideedii waa sii qaylinaysaa minority baa tiin deegaan ma lihidin dhul ma lihidin mana degdi maare hal gobol oo ogaadin leeyahay haddii la ii sheego 307-82 hadda tiin haddaad ii sheegtaan hal gobol oo 11 gobol ogaadan yeesho ogaadeen baa deegaanka u daynaya ayaga iskale waan uga haraya haddii hal gobol uu ogaadan yeesho horta waxaan inii sheegaya markaan anigu inii sheego qiyaaliga dad ka baxda inaad tiin minority dad ah oo aan waxba ahayn wariya qoraxay ma leedahay ishe mayaad oranaysaa sababtoo aniga waxay leedahay
حنو قاسنا ورا نص طريقه تا الا نص طريق نقرح هي كنت هوا وما شيغنيس ترم يا الله مرك وما يو ترى انت بدنا الساق بعد دقن هي نغم يا الله نغم يا الله هو يا درت الدقن با داروت كدقن هو يا درت الدقن با كبد نغم واقرت مفافن با ليلة هي ما افدير با ليلة قبلك على ليلة هي شنيلا قرتي ليبان قرتي ارنا قرتي وحد قبلها كوي تمند قبل واسلا قرنا ماي قبل على ليلة هي مجرى او بيورا او دو على ليلة مجرى لانه ما يقول هذا ما ينور تباتا واسكسي قاعدة افر يطبان كن دول لقبحي افر يطبان كن دول لقبحي باشله waxa la ii sheegay xataa dhismaha maayo 14 kun baa laga baxay nin ogaadeen oo shalay leh kala diray idinka awl bay iska soo gali lahaa gurigaana idinka degi lahaa 6 kun oo lacag laga sii 6 kun up to now bay guriyi 77 kun ku dhisteen ba maanta gadeysan waa duufanta aan waan isii sheegay ba kasi baqaysan magaayna iraada 2020 la in arki mayo guriyi ba hada sii gadeysan wasi arresa hada la dheeratay deegaanka leedahay gobolladii saleedahay anigu laan gaabahay gaatsanahay waxba aan lahayn maxaa ka qeylisiinaya iswiidi adiga maskaxdaada bal dib u wiidi maxaa adiga ka qeylisiinaya waa su'aasha meesha taa anigu laan gaabahay waxba lahayn baan lahayn soo ma adna laan dheero wax leebataa maxaa ka qeylisiinaya marka oksoo qabanay ayu ilaahay balantii baa u galay inaa inta inu gumeeyo inu gumeeyo inu gumeeyo ah hatta qof kaftama ogaadeen la waayo qof kaftama ogaadeen hadaan la waayo kaftan hatta isku day hadii ma ka aragtaan xishoona madaxa ina foorin hooyaday maxaa ugu dhaartaa meel daaqaniyo qof ogaal hal qof baa ogala hal reer baa wallahi ka ogalaa inuu la kaftamo nimanka goday degan baa ogalaa inay la kaftamaan waa nin reer godaya bas هذا اكثر هذا فروم قدي بانا وكو اقلها كفتك اكو كفرين لكن محمد سوير اي عوليهن اي مكاهيل بانا هاي وكفتميا حران عليك بيكتا ايو وكاقو هاي ديما كوسو علني يا سو ما قاح كاقا دعاي ورطمير حران بيكتا وقرشاهي قدو وبلينكي قدو وانا ميدا كاقيل لسا ما إلا كفتمي دونا قف محمد سوير أما عبد الله أما هذا بالكي يقف عوليها أنا يقف مكايرة وعوله سكفتمي هدا أنا بيها إنه كنا نسوي جرين إن إجا كذا أنا إن يقول برين شن كنا نصير لما كنا نصير في لذا نقاضوا هدينا يقول برين هو يدين المدل هم بيفعلوا تنين ما يفعلوا هدينا يقول برين ما كروا إنه محمد وقت يربى ولا بيني قبت وقت يرب سنة كان أنتم كذا ماني يعني قبت أقعدني أقعدن أقعدني شيت فوق الشيت مسكحين ما يريد جام بين يقوم السنية ديجان هم بين يقوم السنية ضل يضرب عنك كحاني بل انت ورطان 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 وبرورطان ويدان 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 واحد ترى برا حرفا يربط وقطك حاجة وقطك ورموش من تحت دجانا هاي ترمل كم قال رينجون كان دجانا boqolki dadka ugu badan oo dhamay hal mar baa u dhameynayaa qoomiyadda ugu badan ee magaaladan degani ee ugu horeeyay Soomaalida ugu horeeyay degtay oo ogaadeen dadku way badan waan isku badina magarad kaaga cawaanka ay adiga kartida videoga mareeka ka soo doonta adkeysan waayay ilaahay baa kugu dhaarshay xaniya aad doonays inaan ninku soo dirtay ninka aad soo diray soo jar magaalada jooga waa kee ku soo waa kaaga baxa roorto oo salaam adiga iyo asxaabta meesha ku dhow salaam ayaa dhamaan waa ka qad codkaagu sibu gaabey walaay maqla codkayga ma la maqla haa yara gaabey ma yoolu maqla ku soco adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhamaan waan salaamaya waa ka qad salaamu alaykum soo dhaw codkayga fiican yahay misaa irfo maangaliye maamay caadi weeyo soco salaan kadib anoo ku hadlay boqortooyada qoraxda ku dhixi faraxda boqortooyada dadka boqortooyada qoraxda ku dhixi aw ko allah yaa hey dadkiinaysay soo hayn ka dhay waa ogala en horta ogaadeen
هذي نبكة تاعي وإحنا ألقى مش ليسي حلا ينام ده حلا يواد ده والله ما ينيا أرتنيه وقاعدين يبران حرفه بران حرفه بدي سام في سيء يا كتاعي وقاعدين يقاتل ما وقاعدين يبران حرفوي حشال الله ورجالتا كان قاعد يقول وقاعدين يبران حرفان هذي واقر قاتل يبران حرف حيك يعني قاتل يبران حرف وبران قاتل عادي هين بس ما يا قاتل انا كاسي بيقول هلا وصاف يا بكل جبل اللي يقول هلا قاتل انا بيقول هلا يا ورجالتا كان بس اللي فيصل كاسي سعيد وصاف قوم سوري وابتك علي ابك وسلامي هي أرتا زواتها هي هناك روح الله يا أرتا حتى كل روح أنا عادي بروح أرفو ومجلس أنا قبل يارب بيروح على كه هذي تني لو كنت زيت من قاية صح أنا والله بكتير وخرباش يا ميبا صوت قوي إسات ومجلس ما يسمع كه قبل يروح هذا اللي قبله كرمل بعد شوف تعرف شو كتير عاد كابو سيجا من أيوب بس لا يبغى عندي ايه والله ما غلي هذا ما والله ما غلي هذا كيف كلير عمل يمك كلير هذا كلير تا ها ايرفون قاسو باناي مركن نبا ليف كي سوق وهي يريان ترمى الباب توقت انا شيخ سحاقه ان وانا كوي ما انا جاي وانا كدري يا ودو نوعا سو حين شاد بك هاي صح كتو ترى لو جواب والله ما غلا صح هاي قف كل بك سوق القلي والو مغلا كوسو وهاي الحاجات شفتها ترى لو جواب وهاي هوسلاند كك حكومه مركو بلان كو سو درو اما بلان كو لا ياي سو تيجت كادو غوسيت اسو كوما خري هابي ها ادريس كي غوريغا او ييريي ان انا و لايف كو جيرنا هذا فيديو و غادي ديب لو راقو بروفايل كي ولا ييريي ادريس كي او ييريي ماشي واه ادريس كي قادو و ادريس كي حافظ ديداي مع قولك روم كيغا مركا واخا حسابان كو مركا تيمياديد بان كو غو ان باك سو جران كو لايف تيجت انا كو علني واخا كستان كلا قادنو ما غلط مركا لايف كي كبخناي بني سو عينيكي مكان بابيوها ام حال ودارنيس ما كرادو ما ننمدا لك هذاش ما يا صاحب واسك واكو بتشني وساع انك ما بغدي سلاس انك ما بغدي شيك عمرو ما يشكي اليوم ها ادورت نيكي هلكا كسو قيل لي ولا حبا لا دليا ورتا وا شيك ناغيد وي وحاس وحنين وين كو هاد لو ماها ما والله ما هذا والله يا تفيري ايوه وحبا لا دليا وان نيمو وادليا ام دليا وان نيمو لكن وحا اني الى رغنما خون انت انا انو هلكا سو فريستو اراده هيمل ساستا هلا ييرو هدانا انا سارابين بابرتا سو فريست مصطفى عكتر بايره مصطفى عكتر مدحوينها كلكا بان شركي ان في او اد كو ورست هلكا انت سو فريستا انا هدان مصطفى عكتر لو جوابين باي درعنا سو خيرن يا حاسك مصطفى نقن يا بايره انت برتا سو فريست فيديو غان برتو اني اول يا بايره اب تو نو با يلا هذيك لباد انا جوابتي ودا لا سو فريست فيري ولما مالك وحا سو قري جوابتي وين دا هذا الا ادو يي ادو waa daawanaya adoore qoryaha guriyaha ku jira labaxa waxaasi waxa sameeyay adoore baan la ifu daawanay fiyo uga meesha ku jira ha marka intii hadda daytu soo fadhiistay oo hadlay oo waliba yiri gumbaatiin ogaadeen ka Yurub ku noolo 3 daqiiqo inuu asaga haysan waayo asaga laftigiisa iska sii saaro haddana waxa uu sii sheegaya cabsida uu asaga u saaray in aadeer waxan ku leeyahay doobadilacso bar qable waxa rabta dhe hal dilan dhe hal wasadhe saddex isino ilaahay baan cidii kugu dacwoonay ana haya gacanta ku haya way jiraan kuwa badan eeladeeda ay soo dir video go soo gali keenta ku haya oo dirweyna ama cid walba waxa aan isoo dir xaraan calay bay ka tahay in sadacay ma waxa nisaaya kugu ogeyn waxa si gunno weeye en horta mid aan ku sheegayaa nanka ogaadeen la yiraahdo in la yiraahdo marshaal ba active waa horta anigu eeda waxaan saaraya marshaal ba saaraya marshaal Cabdifatax Sureem ninkaasa eeda saaraya ninkaasa Facebook baray ninkaasa loo ka sii toy ku hayn jiray waa deena u geela gata wifi gata mobile gata ku hayn jiray hadda video yadii nooc ah uu ku jiraan meesha sax iyo xilliga
way ku jiraan woolkiisa laga helaya asagoo ku haya geela gata hal baa kaa badan hal haddaa geedatid telefon iyo wifi waa ku gadan kadhaa wa ku faallaynayo wallahi waa daawan jiray bila marka ninkaasa khaladka iskale dhibaatada isagaa keenay waxaa kaaga daran baa kuu sheegaya aniga horta videoga waxay soo weydiiyey kuwo badan oo heladeyda aad iyo aad dir gudmaka la yiraahdo xalay intii daawanaysay jifi walba ha ahaatee waa laga soo weydiiyey oo maraykan ku nool weliba aad iyo aad iyo aad videogana waxaa ii soo diray nin ogaadeena sax olaan calad baa dhashay wakaas videogii orod oo ku dacweyn ninkii ilaahay aniga ii soo diray ogaadeen buu ahaa asaguna cabsibu woolkiisa uga saaray laakiin waxaan hadda rabaa inaan u muujiyo inaadeer ha cabsan wixii aniga xaggayga ku saabsan awooddaada iyo ragnimadaada intaad isku geyso dhaqaale ku bixisid oo u dirta waxaad tidhahdaa ordo aada wax adiga dacwo wax la yidhaahdo xaajalilahay bay ka tahay ogaadeen iyo gaad sameyn kalahay mooye sida kale laba nin oo soomaaliya nahay dacwada shisheeyaha isdacweeye ku dacweyn maya anugu dun baan leeyahay duntaydaan mataqaana miisaanka leh hawshaada qabso laakiin cabsida iska daa waxaa ceeb kugu filan life dhan intaa soo gasho hadasho inaa haddana saarto waa ceeb maya mid kalen lagu daro mid kalen lagu daro waxaad tidhahdaa tikidka goanbag soo goosani anaa ku haye wallaahi obilaahi otolaahi haddii maanta uu ii sheega meelaha ugu soo diro xataa bocod manigaan ka bixinayaa bocod maniga wallaahi obilaahi otolaahi waa ka bixinaya car ii sheega keliya xataa meelaha ugu diro macala bokod manigaan ka bixinaya hadduu ii sheego waabeta kuu sheegayaay dadkaani waanu gube dadkaani horta inta waxmagarata baa badan waxmagarata badan baa jirta dad waxaa jira waxaanba ka fahansanba in la dulmiyey oo aan seexanayn habeenkii oo hadda ninkaas waxaan ka egsanayay asaga iyo ninkii ka qayb qaadanayeyba wuxuu yidhi maxaan gurigayga aadaabi wadada gurigayaan garan waayey kii usoo qabtay macnaha waa seexan waayey bi ciil daraadi asna wuxuu ku hadlayay marka waxaa ka dareemay warhabeen an la keeno halkaas majeertan iyadoo lagu caayayo boqortooyada lagu rifanayo baan dhegaysanaa oo weliba like iyo sheer usamaynaayo usii samaynaayo ku qosolnaa waxana waxaasi nala ma aha laakiin waxaan leeyahay ogaadeena wartalo waxaan leeyahay isdajiya isjilciya meeshu waa social media wiilkaa barona oo gaadsan sheeganaya gaadsan waagi hore dir iyo ogaadeen buu isku dheeradhin jiray maanta dhaaf iyo waxaas gaadsanbuuamarayaaadsanadhamaysto oo dhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ogaadeenow idinkaa isku kallifay in baroon gaadsan idin dhinac dhigo sababtoo ah dee qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka idin ka dhacaya baa kallifay in gaads hadda waa gaadsan maaha qabiil kale dir maaha hadda waa gaadsan gaadsan wey wa gaadsan wallahi isagaan ka aqaanaa iyo billaahi iyo tollah baroon baan ka aqaanaa gaadsan ilaahw diinta iga saaro habeen dhaweed baan waxa kuwaan dood meel ku doodnay moogta waxay igala daaleen kaylo war dagaal hore war afdheer dagaalka ka dhacay war waagi musdariq dagaalka ka dhacay ee ree cabdilaahi ee maxamed suweerka iyo dhex maraca iyo gaaltanka wixii o dhan maantaa isku soo dudua markiida waxaan ku yidhi dagaalkii ugu dambeeyey email ka dhacay annaga rag waxaa noo sumadan ogaadeena baa wallaahi sumadda hal maashu isaa ugu taallaa sumaddii reerkayga gaasa reesh cabdiraxmaan baa ku taalla email bay ka dhacday waa dagaalkii ugu dambeeyey waagar intaan fooda soo qabsaday samatar foojaale far iyo hareedkan laafayma kaga siiyey markuu leeyahay waa adeerkay ninka dhahaya faradhuu nin la yihahdaa gabayga tiriyey samatar foojaale oo gaasane war gaasan maxay tahay war gaalsan o dhan maahana waa qoys hoosaniyo waa re email intuu soo qabsaday 34 nin ayagaa soo qabtay buu yidhi inaan ini dilo iyo inaan sumado mid yaalasay dheen sumad baa ogala intuu saa fooda usoo qabtay weliba ninka ugu caansanaa oo samatar foojaale la yidhahdo intuu saa fooda usoo qabtay intaan fooda soo qabsaday samatar foojaale far iyo hareedkan laafayma kaga siiyey sumadda geelayga baro reeshi cabdiraxmaan far iyo hareed baan anigu leeyahay baa rrq kaga siiyey wax noocaasa waa isgaranayna brow horta anigu nin daarooda kula hadlayaan meel soo fadhi sax anigu horta marka hore horta limin ninka raggaa ma xasdiye horta inaad ogaadeen shaksiyan adiga browna aad nimankaas ka badisay oo aad dhulka ku jiiday marag ilaah baan kaaga ah
مرق إله بان كاغا أي لكن أبتي وقودا إي حلدا إي حنينتا جاتسن هدوا جاتسن أو والله أو بالله أو طلع يصدح لأي دلاغان أديق عن كاغا أنه ما جاء أول واقع الدير واقع ديش الدير حتى ما عنو رهايو شاتي يسويل بعد فريتش لكن باش هدى بومة هتكلاب بحضي بومة كستنو لا تسيبت قرن كاغا أنا ما يست حلا أمين أروح أركي يا دولة جيري مين الله مين جيري هو جيري إند بضني أنا قاعد عليه دولة دولة أنا من التاريخ لا جانا أنا وايد غانا لا نسبران ماين إند بضني قبل يجي سمع كوترين كلا ولا قاعد عاي ماي أنا قاعد عاي كم ماي كم حوي أنا قوده ماي ديري أنا قوده ماي ورد اللي يسجل أكيد أكيد نبغى أكيد أكيد نبغى كوشي هذا وحسبوا قلت أيام الصلاة حلك وده اللي جيل لما جيل نبغى واحد كذا نبغى نقرأ حاجة زي بالك يك شخص كمان نبغى جيل نبغى كوشي يا ما عن جاس ولا وارير لي ارير وهو جاء يعولي أن نبغى يأثر ويتجمع شخص كمان مكابح حلا براو أرتا جيلش عن كاهي أفر جيل به أفر جيل لجيزو سوماليا أوفيشيال كعن كلا يغندي وها سوى عن عن المغش جلس عنك قبل غري كوده قبل غري عند بضاني حقو غني يده يالي واقرت أفر تاجيل وي جيل أوير نصدر يلي حكونا هلاد بوها كانوا صدح كنا هلاد وي كنا شوي أبتي صدح كنا هلاد يا وحالي هل دبري يا هل دبري وها سجيل ما أنا ما يرير ما أنا مستوى سمع هالينا marka aan ka hadlay dad weydii awliyaan baan ka hadlayay wadada waxaan ku yiri jarrada dhaxmarta ee korog tagta ilaa guray dhaamaro tagta oo intee halka marto goora baqsiye marto guraha dhaxmarta geeli la mariyay ee saddexda kun ay halaadahay awliyaanka uu ka reedhowday ka dhaxmay aan ku dhamay aan ku dhamay aan ku dhamay afarta geel aan ku shay afarta wadaarood baqaday afartuba xarad daarood bay galeen oo xaqiiq oo gabayood ilaahay waan ku kala sheegay aan ku kala sheegay جلوها عند بدنه هل كان يساق ولا يقاضي وقيل لي عند بدنه نمن كلها وقفصن ما هي يعني أول إذا واتير هاي برضه واحد هل من كان حجره واحد مرك الإسكوا هي على قد ضوضة عروق جيرش هاتيرني سيد دار الضوض بكم قوانو حاجة جرا واحد كشي كيس أنا واحد كلا اللي جيل عن الشجرة وجيل رأب قابي عليا ما أقول كوه ميت كلا سكون شيء واحد تري جاسن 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 بعرض أنا كوز علش واحد لقى قيلين أيوه ما أهم أروق الشخص معنا هاي قفك أق قفك وحكيال كره هرت عوضة وهذه غير كل اللي يراه مرك اللي جرب إني من قل يا جد أبو عبد الله مرك اللي جربه وهذه أنت هذا كله يا جالسن قف أروق وارن تا جالسن كبر ما يسمى بتغنيه إنه واحد دلي إنه واحد دايو هي تيدي ما بتغنيه كم بقى كرت لكن أيوه ويجرني مدة ذكره sida xiniyu kan aniga igu jiro ma hay waa kuwa garbeega taag ogaadeen waxay garanayaan in aan ku hadlayo cod gaadsan bay garanayaan afkan ku hadliya af gaadsan wiilasha gaadsan ee aan afkooda ku hadlayo ee ku nool deegaanka jooga ee degan iyo xabadooda kulul bay garanayaan fahmisa hadda kor waxa dhacay dagaal ka dhacay meesha la yiraahdo meesha la yiraahdo Muzdalif niman maxamed subeyra oo abdulli rais caaga inni men gaas iskuul la yimaash markii la islaayay oo rag badan laga dilay intay tageen dawladoodi u tageen oo markaa ayagu haysteen amxaaradii iyo u tagay kilalka waxa yiraahdeen nabadayn meesha laga sameeyo waxa dhacday intii loo yimid baa reer Cabdi Rahmaan oo reer Gaasow waxa soo galay dawladdi federaalka imaanaysa meesha Muzdalife qubka kala baxa magaalada si aan hubka leena kaga qaadin nabadayn baa sameeyayna markii ragii iyo hubkii aan magaalada ka saarnay Muzdalif ay joogan 12 nin oo oday hoosaayo saleeban aad reesar la foosaa ay joogan bay waxay sameeyeen markii ogaadeen in laga baxay waxu ku soo guray maamulkoodi deegaanka gawaarib wuxuu ku soo guray maxamed suweerki iyo abdulli saaqays wata 12 nin bay ugu yimaadeen magaalada Muzdalif waxa ku sheegaya 12 nin bay xabad ku bilaabeen markay arkeen 12 nin hal nin dhabarka u jeediyay in la waayay oo nin walba ninka walaalkiisa xabada ku dhacdo oo arkay inuu ku dhufays qaadanayo 22 nin oo reer dalala baa ku xilad dalaaqay inaysan xabadan bagaas la galin 22 nin oo reer dalala reer Cabdilla reer dalala waxay ku xilad dalaaqeen inaysan xabadan bagaas la galin marka aan ka soo tagay gaasada dir aad tiraade
xeerka ugu xabada kulul soomaali oo boqortooyooyinka aad sheegataan oo daaroodo dhan hadda ama islaan ahaad ama hadda islaan ciise soo islaan maaha baalkii ma jeertee ciise maxamuud soo islaanka ma jeerteen maaha baalkii soo midkuu doonaba ha ahaadee waxa looga fiirsado dunba soomaalida horday gayaanka xataa dun baa laga guursan jiray wiil wiilkii fadala gabar dhasha adeer marka xabad kululna waa wax dirnimada kore ka socda reerkuna reerka way garanayaan waxay uga oynayaan middeeda kale wiil yara oo jarmalka jooga oo social mediasta oo life ka hadlay qabiil dhibaato kuma hayn karo waxa anigu ma aha waa xiniyaha la ila garab taagan ee gaadsan wey saan markaan hadloo idhaahdo waxaan ahay qofka keliya ee midiyaha ka hadla ee afka reerkiisa ku hadla oo haddaa caawa idhaahdo waa inay caawa shanqada dhacdaa diinta allow iga saar ka gees ka gees xabadda waa ka bilaabanaysaa waa xadiis hadalkeyga sababtoo reerkiisan ku hadlaa reerkayguna si fiican buu ii maqlayaa iskama hadla anigu may maqlaysaani aad iyo aad uni horta nin dagaal ku furan yahay baad haye kugu sii fogaan maya anigu dhegeyso horta kugu sii fogaan maya anigu wallahi kuriba waa garanaysaa dee abtu waa garanaysaa waa ku garanayaa kowdhe xashalila kugu sii fogaan mayo horta laakiin baalka markaad tiraahayd waa horta horta nin baa waxa laga hayaa abeeso markaan arkana buu yidhi abeeso waxa laga hayaa aadana markaan arkana aarsa idhahdaa alla markaan idhahdaa ayarsa isdhaha ma garad ku soco marka adiga baroona ku arko abtinimada iyo aan saaxad aan soo fiirin waxaan dhahaa warrinka dee nooc allaa shaydaan ku yaala bal isrifayaa marka daarood iyo saa awuuq baa ka tiraahayd oo halkaasi ogaadeen magaca ku ballaarisiinna markaa ogaadeenoo halkaa degeenoo 10 milyan aad saa aad gaasa gaasa soo nicisaa jiidna halkaas halaga qabtaa de tolimaa jiidde ma garad waa sax midda kale kaaga daranay mid kula doodi kara oo banaanku marin kale waa ka waayay nimanka oo inta halkaa soo fariista kii ila dhowaa dhowaa wuxuu aha mid maalin halkaa soo fariista ee suuq kula hadlay yiri guskayga dhunku yiri guskayga dhunku dhaxnaaqay waa kii kan hadda caawana waa kii maaha wallahi waa kii bilaahi talaa horta kii ogaadeen iyo dulqaadka badnaa wuxuu ahaa midka markaa saaraadi soo hadlaysay inta xanaaqay yiri ha guskayga dhunku yiri waxaasoo kale mana jaynaa miya maan maqa marka niyahow kugu fogaan mayo horta laba eray baan kaa oranayaa hadalka intaad soo martay baan horta laba eray kaa oranayaa markii saaxiibtinimada iyada ehelkaana laga soo tago haddii caawa lagu yidhaahdo furin dagaal baa galaysaaye yaa kaa garab dirira waa isgaranaynaa ee ogaadeenka adiga aad sheegaysay hadda tolnimada magacuina wada wadaagee kabla lacaa isla tihi iyo boron ha kula dagaal galo waxaa ka baqaysaa inay dhabarka xabadda kaaga dhuftaan waxa oranaysaa boron hayla dagaal galo afkaygan ku hadlaya ay xukmu hadda ani adigu waa isgaranaynaa rag isgaranaya horta nin ba waxa laga sheegayallah unaxariistay nin la oran jiray maxamed boodi oo baarqab ahaa allah unaxariistayga waa garanaysaa ayaa soo wada jabteen si fiican ba u garanaysaa baa waxaan ka hayaa eray ah dal wanaagsan qurba maxaad duub isugu keentay ayadoo maqsin aan la gabran yahay oo farafara qaada la cunayo saa loo bashaqsanayo raggii asagoo gacanta ku hayn jiray oo dhaqaalayn jiray oo naf iyo maalba siin jiray buu saa usoo dhex fadhiistay isagoo bargo ah markaasu saa u yara fiiriyay isha uga fiiriyay masi wallahi waa nin u jexjexayaa usa jirin warqaadii dhiiba saa waa loo aamusasu bacdiisu intuu jajabtay bii dal wanaagsha qurbo maxaad duul isu keentay hadda waa dal wanaagsha qurbo maxaad duul isu keentay aniga adigu qurbaha isuma kaaya keenin xashaalilaaye maya xashaalilaaye horta haqiqma kala yihaahdo horta aniga adigu waxaan isku nahay ogaadeen iska daayay aniga kanila dhashay oo aniga walaalkaya baana ku siisteen shaksiya taas marka horta taas waa midda shaksiyan tahaa nagada halka laakiin aftiyo qoodha iyo xerada iyo xininta adiga waxyaalaha keliya aan kuba seexdaa waxay tahay adiga iyo ogaa markaad ordaa baa dhaa bala isrifayaan ee midda keliya waxaan diiday waxa way aftiyo waa gaas hadda waa gaas maaha dir maaha dayday dir maaha dir dayotaday aftiyo dir maaha dir ordiday dirtu waa noocaam oo dir maaha ee aftiyo waa gaas abtow de anaa ku yiri farta u bedela de abtow hal mid baan ku oranaya abtow nimanka sida kadaabtow hal mid baan ku oranayaa maskaxda markaa dib u celiso waxaa istiraahdaa gaadsanka aad boroon xarfo ka baratay
هدي طبعا اكبر الله هاي طبعا برونا بل الهي ما يكون دار شيء طبعا برونا ما هي نقبرا يعني لقيه لي مي بقول له من لقيه قاري لي فيني وين لقيه لي والله والله اركي لها والله اركي لها والله الهي كل ارتان كل ارتي مركي مدرسه قاس دحدي سلي يرادو وحا وحنا الله يما درسو مركي قاس دحدي سلي يرادو وحنا الله يما درسو waxaan ka ahay aran iska soo fadhiya waxba la ima dirsadaan ku yiri xataa gruubyadooda kama hadlaan ku yiriyo waxba la ima dirsado gaalsan dhexdi macnaha leebalka ugu hooseeya aanu qorayaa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 
وعلى ال 18 جاد سنه صدح بقول ورداي اوغادين 18 جاد سنه وقفنا abtiyo day gaatsan ba ka hadlaysaa dir ba taala ku dhisa dir taalada xataa hadda waa taaladii ba hadda la dhisaa waa ogaa taaladii ba hadda la dhisaa ayadoo maala la dhisaa meel kaaga taagi doonaa ma qaan een hadaan ma ka isaaq dhulkooda laga taagin ma ka laga taagayo xor intiin galan may horta horta waxaan ku ba taaladii ay dhisayaan taala baroon oo ay dhisayaan buuran oo maala inay dir dhisaysan ogaa meel ay ka taagi doonaan waxa ma yahay hargeysa laga taagayo dhulka la xor intiin aan galan may ma galay taas waa ta marka ay oran gaasan waxay dhisan dir ba taalo ku dhisatay waa kooga ma garad qof adiga ahayna ma haysta dad masaakiin oo u soo baxday way adiga yeel shideys adiga yeel shido ma ina ina ma midka cagjar ee la jooga muxuu aha magac isma waa ahmed shida miyo ahmed shida ha midka cagjar cagjar midka la jooga saaxiib ma ahay cagjar kala jooga ina shida haay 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 adiga ninka adiga adiga iyo ninkaasa ka nuxnuuxsado reerka ma garad wallahi naf kale ma haya ogaadeenna day rumarka laga hadlo markii la yiraahdo waxqabad iyo ninomak la yiraahdo horta been lama rabe inay ilay baa ka nuxnuuxsan yahay isagii xabsiga ku ogaadeen abdo taariikh baa kaaga sheekeynaya ma garad abdo taariikh baa kaaga sheekeynaya hey aniga gaasan waxaan ka ahay gaas horta waa laba reer oo tagaalan yar reer samee marka horta waxaan sudhan ka soo koobay shantan in maalku dhalay waa wiilii abtigi soomaa ha islaanta shanta u dhashana waa isla reerka waa isla cawiyaanka maalku shantan in dhalay buu shantiisii tu shanteedii midii baaladoodii waramadoodii baalka u soo fiyay buu halka horta geeli ma taqaanaay buu dagaal ayaga la galay aad iyo maalkaas waxaa la yiri dhaweed shanin gaaray 500 uma yaabo shabeel ilmihiisa shar looma tilmaamo anigu marka dhaweedka waxaan ka soconayaa ina maxamed xaashi culow axmed cigaal gadiid almaga dhaweed baa noqonaya horta waa dhaweed waa awoogay sax ninka maalinka uu abtigiis day ninka abtigiis intuu shan wiil maalinku dhalay saa u kaxeeyey badda webiga ku shubay waa dhaweed horta dhaweed shanin gaaray baa la yidhahdaayo maalinku shanin gaaray way reerkan waa isdaldalnay waa isnaqaana hadda ninkan aa sheegay sidee maalinkala waa kuwa sigay afkan ku geliya ogaadeen wuxuu ka yahay ree cabdille ree cabdille wuxuu ka yahay ree warfaa ree warfaaga aa sheegaysa wuxuu ka yahay bahgaadsan fiiri ree warfaa wuxuu ka yahay bahgaadsan ilaaga ku dhaarsaday waa sababtaan u leeyahay adeer gacal iyo doobi oo baar qablee oo afka furo oo waxaa rabta samee xaarashaa lilaahi doobi dilacso cid ku dacweyn mayse anigu ogaadeen maayo nin gaadsan oo geedsanaan ahaye geedsan baan oo nin dun fiican baan ahay dacwo iyo waxaa lagama yaabe baar qablee waxaan u leeyahay weye aad iyo waa nin maka bahgaadsan ku sheegayaani waa wiila awowo ah horta mid baan ku sheegayaani haye adigu horta nimankaasi abtiga ku yihi ma garad intaa kula dhaqaaqaysida horta aad xiniyaha ku yeelatayna gaasan horta meelaha hadlaya la arki lahaa inta ku hadlaysa horta waa habartaas landheeraha ay ku dhashay ma garad wallaahi billaahi tallaahi abti bee ku shee abti qoodhaaya xerada ay xinida annagii waa naadda waa isfahmaynaaye waxba kala qarsan mayne abti laba mid yeel amu dhamaya weerar baan toos usoo qaadayaa idhe ama weerarka mal qaadaya idhe iga da ciyaarto
ماي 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 عاد تسيرني من حاشل حاشل مرة أنا ما كي قال الله عنك يا شيء نافك يقل ما يسوي أنت يا شيء حين يحمك هو يقلب قلب ده شيء رجع قانا الرب يقانا أو حين يتجيستي ويه أو كورن ما يانو أنت يا شيء حين يكمكين وأنا كف أنا وأنا تعلى ما كورن حين يكمكين وما كورن يبال كرتكو أفك يقل ما يسوي كورن ما يحمك واحد ترى ما أنا حاجة عباي راكنا لكن محمي ما دوا حيطان إن أنا جاتنا هاي بقى المهم مهمة دو تايم وقت أدي يعني هذي هو يضي ناقح حين يبدنا هينا نكي قد لا يبقى كسي حين يبدنا ختم بان أدي يعني هل كذا سوحوا يا أقاذين يا أنوغو أقاذين كلا عن ديريس نتشف صدينا كدر دري وراء الكورتو سوقوا قبيني يا أنا وراء الكورتو سوقوا قبيني يا أنوغو يورتو حان لي لما أنا سعاتوا السلام يا أنا غوري حير عن لي هاي قف شخصيا معناها ما هي أنا قف لا لابته أنا وقت وعم قول شيء يا سكستو دقيقة هذا سكستو في أرتم مركان قيمة يجي وأنا واحد دجال داعي وهذا سوى هذا يعني أنا كقيمة يجي أبت قرر داعي هذا عاول اللي بتشب تاني عوسي عن كله ما قلت نما كان دي نما كوا طري أبت وقدري أنت كبرا والله بالله والله كوا على كوا على اللي ما نيجي كدب يا أبت وكسيح ما والله واحد ربع كريه ويلك حلف بقي لايف كسارة واحد ربع أنا أشعره إنه فري يا يدو بدل عصدنيه بار قبله بان لا يا أدر بار قبله وعلى لعيد كله اللي كتحقيق تشيلني بار قبله يدو بدل عصو أدي يا أدي يا أدي يا أبى أقول سلام يا سحب كل إيش أقول سلام يا ما أنت وسلام يا أنت ماشي أقول تشيلني أنت نرجع سنة زي برنامج الشهر قرية سيف عون نرجع يستا خير بدل ما كورو تشيلني أبتكار يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبى أقول سلام يا حين في سواق ولا هذا السنة يا سواق بس حين في هذا شوكتي كده ران ميو نهي مد واحد ده الكاليري وحاسي وعبسي بان أنا واقعنا عبسي ما قرر حتى أنكو يرى هذا جاتسن با مشكا سيد عادي أكو ما سواق بان كرحين فهو إن أت بابا عديد أو أت كرك في الس حديد أو أت مطق أنا تلاف كباع كده يتيد ويلا صعو سكر أكو ما سواق بان waxa gudbiya barnaamijkaas ogaadeen waxa gudbiya ninkaas reerka waa xeebeyay iyo odayaasha kale 8 jirka sanadka hore waxa ay nimba dhig karno garidey baahay dhig kar baan nin noogariday waa wareebay maanta la dhig karkii mid ka daran ba meesha taala halka horta barnaamijka waa ka gudbiya waxaan ku waxaan galayaa niman la yiraahdo surre surre ma maglaysa surre waa gumowdeen surre waa gumowdeen dhageyst fuq muhammad oo qoysa islaayay ragbu iska laayo waa ogtiin waa qoys hooso wada dhashay maanta rafuq muhammad baa ishor fadhiya shalay markuu rag iska laayayna ma ina dhex gelin oo miina kala halin maanta waa ishor fadhiya ay xabada isugu jirtaa idinkoo taag taagan oo goob jooga oo taagan oo kala dhex gali waayay baa hadana heshiisiin weeyde سرو واقو موذين دقيست سلايبان باقو قلو دقي ولي بقاستهم على اللي سلايبان عبد الله يقويس يرقاس ولي بالله اللي تاريخ دواس خوريسا سلايبان بايتو قلو دقي وعذا وبيهري بوي سرو واين هشيسيني او ولي بارقيا اسكال ديشين بان مكتو دي كلب بحنيا في ديوغا وقال الدوبي سلايبان اساقا وحمكو بحيا بهايسا لكن إن ليرا سرة جدول وحا أودك السليمان أو يرانا وحي كلا أنت مكتب بحنا يا اللي جربي أنت هسا اللي جربي أنت أنا وين نقط كتبنا وحير يرني ماي ونما كنا سليمان عبد الله يبالك وكارا مكتب مكرانس أفر بريبة ما أنت يصور فديا سليمان دبعون وقع تالكا أفر بريبة ما أنت يصور فديا نimba إسكودريا سعودي فديا أول السنة والجميع عن مذحوا هاي oo ayra bala meesha weerara il mashaq yusuf bu halkan waalaya wuxuu leeyahay idigaal sunu wal jamaacay soo qabta meesha liya xiraale oo xiraale soo qabsada sheekh maxamud xasan bala ya waanin ayra dadka isku diro yiraahda al sunu wal jamaaca idika baalkiya il mashaq yusuf idika ah een xiraale gacantina soo galiya ku duula fuq maxamud isku duula ayr ba kula soo ayr waa la yaqaanay xabad marido الله أن عارف سعيدي بروح كير عيرو
أرد كدنبي أرد كجدالة مدة الله بده أرد ميت كندا وحبت مريدو ما عم الباك كده أنا يقل مدو دورش على الله صعدا برنامج على الله صعدا سامي بقى إنك كم كان ماشى ما أنت من مديني وحوض الدون الله هذا يبون نمان كل شق يستقيب إنك كم ده ويريدك على سنة والجماعة مدح ديني أفر مع الموت بعد ما أنت يصور فردي ده نمان كأضياش هاي كشري الصعبة إدريت قديو قديو وجب الله يسرواه شو كان إلهي يا هاد قدي دك دك الله ما صارنا والله ما رأى أرض حرا على هذا أولاد ماشي كتير كان هذا و 2019 وقرنك 2019 بالمرية قرنك كويلة تناد مفهوم حيته وضع على شراء قوة على تين مرك اللي بعنا ديني واحد في ديان بالك مقدس ور حتى تجلب كرما حتى هذي بحان الله حتى سليمان عبد الله أما عبد الله إيه هذي نقول له قيس وحدهم بقى الأوراق الله وحلونا ولا بتشيله وصورة بس دجالس وافق محمد تحدي يسوي وقيس واحد دري إلى من كده يا سفير حل قال مرة أنا فير بعير سوكن هذيك سنة يا هو بسوكن دي بيا وما بقى دي دينات السيستم اللي كان عندنا عنا يا واحد طاير حبته سكوب الله عقل حماده مرك الله بلا إصدري سلمسي يا بني وحن كلاسي يا بنا كوا جو تشو جوا أو ده تشو جا أو هرفنيا أو أن ما أنت عندك إن عروة كاس ده ساكرنا هيجزين كرنا الله بلا ولا بقى تين كده خبيش وعك تعالى الله بلا ولا بتوعينا ده حدك تو أوران كرا عر جوجل إنت الله دي على أوران كرا عر أرد ما قرأت taas waa ceeb arka soo noqnoqonaya ee maalin walba soo noqnoqonaya ee la isku kiino gaaminaya alsunna wal jamaac la isku baalgana gabayga ina ka xirmaya waa ku ceeboobaysan waa ku gumowdeen waxaasina wax noqon mayso odayaasha dareen ee gudiga ay adsooba joogay gudiyada iyo nidaamka loo kala sameeyay adeer rayaal oo hadii reerka dhexdiisa wax ka jira awalba waxaan yiri baaq ugu diray markii shirka dhamaado hal la tago meesha la yiraahdo gal gudida hal la tago سورة ده هذي جوجل هلا ديكو، ورهلا تجا ماشي ليه بي مال هلا تجا، ورجوجل هلا ديكو، وربي مال واكل قيبسين يا عيريو سياسيين ديزا، نبضون هبل يا نبضون هبل بحلي بعنا دول كلا سفين واروح محاول بكو هيا، ما أنت إلا يراد فوق محمد بقى صور فديا أو هل كان سكور فديا، سعيمة، عيسى ببعو، عيسى كاميرا ده ببع كده. أنا أروعب ما أنت ورك ما هي يوم يشاف لكن سنة هبين هرة ورك جدا بيجي أنا الغرب قرتي أولي بقلدي شوكتي وسمرب أنا الشغل يسوفتي هو الرسولين أي كوا تاني قلدي كلام أدي أرجعه ذي بان أجا يلا صرفني عدة